kulan wacan da wadyaali dilahaantiin ba halkan wada oo media ku soo dhawaada warbixin iyo waliba xogga gaar ah oo aan ku eegi doono xaaladda iyo xaqiiqada dhabta ay ku jirta askartii tobarka lagu qaaday dalka Eritrea madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda caqabado waaweyn ay ka haystaan dib u soo celinta dhalinyaradaasi tobarka Eritrea lagu qaaday maxaa ka jira madaxweynaha Eritrea siyaasi Fawarki in uu askartaasi madax furasho u haysto waalidiinta cabanaya Xasan Sheekh Maxamuud muxuu hor istaagi la'yahay mahad maxamed salaad iyo waalidiinta caruurtaas ay ka maqan yihiin iyana sheekooyin dhexmaray ayaanu daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa si guud taariikhda ku saabsan askartaas iyo xaaladda ay wajahayaan ayaanu muuqaalkan daawadayaal ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhawaada aan ku bilaabay dalka Eritrea waxaa tobar ahaan loogu qaaday mar sii horeysay askar badan oo ka mid noqonaya ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadan ayaa waxaa tobarka loogu qaaday xilligii uu dalka madaxweynaha ka ahaa maxamed cabdullaahi farmaajo inkastoo tiro rasmi ah aan iyadu la sheegin askartaas intay yihiin haddana warar kala duwan oo soo baxaya waxay sheegayaan ku dhawaad 2000 oo askari inay gaarayaan waana askar iyagu laga qaaday qaybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya inkastoo saraakiil ciidan xilliyo kala duwan iyagu hadlay ay siyaabo kala duwan uga hadleen xogta ku saabsan askartaasi haddana waxay ka mid ahayd sheekada askartaas waxyaabaha ugu badan ee iyagu ku dahaarna arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa lagu eedeynaya askartaas ee u qaaday dalka Eritrea in loo isticmaalay dagaalkii ka dhacay dalkaasi Itoobiya ee dhex maray dowladda Abiy Axmed uu hoggaamiyo iyo sidoo kale ciidamada jabhada TPLF ta walow xilliyo kala duwan qaar ka mid ah helada askartaasi ay sheegeen in caruurtooda ay ku laadeen dagaaladaasi isla markaana aysan hayn xiriirka caruurtooda oo ay ugu wardambeysay maalintii laga qaaday gudaha Soomaaliya askartan sanada ayay hadda joogaan dalka Eritrea madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha hadda ee dalka hoggaaminaya muddo yarna jooga xafiiska ayaa isagu xilligii uu ka mid ahaa mucaaradka dowladdii farmaajo waxa uu ka mid ahaa dadkii ku dhiiranayay ka hadalka askartaasi dhowr jeer fagaaryaal kala duwan iyo wareysiin la yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sheegayay in askartaasi xaaladoodu ay tahay wax aad looga walwalo ballanqaadyadii ugu dambeeyay ee uu sameeyay xilligii uu murashax madaxweyne ahaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku celceliyay in waddada ama tallaabada ugu horeysa uu qaadi doono marka uu xafiiska la wareego haddii la doorto ay noqon doonto xukunkeenista iyo dib u soo celinta askarta dalka Eritrea laakiin maalintii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay oo hadda iyadu laga joogo bil iyo dheeraad ma jirto wax tallaabo ah oo uu qaaday oo ku aadan dib u soo celinta askartaasi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballanqaadkiisii ahaa inuu qancin doono waalidiinta ayaa isagu muuqanaya inuu hadda qaadayo waddooyin kale tallaabadii koowaad ee laga filayay ee ahayd dib u soo celinta askartaas waxa uu ku beddelay tallaabooyin kale oo dhanka siyaasadda uu qaaday qaar ka mid ah waalidiinta dhalay caruurtaasi iyagu askarta ah ee tobarka loogu qaaday Eritrea oo wareysi lala yeeshay waxa ay xaqiijiyeen in caruurtoodii ay geeriyoodeen kulan adeen dagaalkii ka dhacay gudaha dalka Itoobiya gaar ahaan gobollada waqooyi ee dalkaasi walow sidoo kale ay jireen warbixin heer caalami ah oo soo baxay xilliyo kala duwan oo iyaguna muujinayay in askartii Soomaaliya laga qaaday tobarkan loogu qaaday Eritrea ay ka qayb galeen dagaalkii Abiy Axmed uu la galay jabhada hubeysan ee TPLF ta dowladda Soomaaliya ee farmaajo uu hoggaaminayo xilligaas ma jirin wax jawaabo rasmi ah oo ay ka bixinaysay warbixinadan oo qaarkood heer caalami ahaa oo ay ku muujinaysay xogta askarta dalka Eritrea sidoo kale ma jirin mas-uul ka tirsan dowladda ha noqdo sargaal ciidan ama wasiir ama sidoo kale mas-uul kaleba oo isagu ku dhiiraday ka hadalka xaaladda askarta dalka Eritrea loo qaaday intii ay jirtay dowladdii farmaajo laakiin maalmihii ugu dambeeyay waqti xilliyeedkii farmaajo waxay noqotay arintu in ay markaasi dowladda farmaajo ku dhiirtay ka hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa maalintii uu feelashay dokumentiyada ku wareejinayay madaxweynaha cusub ee guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu meel fagaaraha ka sheegay oo villa Soomaaliya ka tirsan in ay jirto xogta ku saabsan askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo tobar loogu qaaday dalka Eritrea kuwaas oo uu farmaajo sheegay in dabcan ay qayb ka ahayd barnaamijkii dib u dhiska ciidanka waxaana uu ku sababayay sababtii ay hadda dib loogu soo celin waayay dalka in xilligii la soo celin lahaa ay ku soo aadantay xilli dalka xasarad ay ka jirtay doorashana loo diyaar garoobayay maalintaas wixii ka dambeeyay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la wareegay feelasha laakiin ma jirin sidoo kale tallaabo uu qaaday dhankaasi dib u soo celinta caruurtaasi haddaba xogo cusub ayaa ka soo baxaya caruurtaas xaaladooda iyadoona warar kala duwan hadda la helayo
waxaa jira xoga tilmaamaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan musnaantiisu ay timid kadib markii uu helay dalabka ka yimid dhanka Aasiya madaxweynaha Eritrea siyaasi Fawarki oo isagu dalbanaya lacag madax furasho ah oo cadadkeedu aad u badan yahay taas uu ka doonayo dowladda Soomaaliya si dib loogu soo celiyo caruurtaas askarta loogu qaaday tababarka dalkiisa. Xoga aanu helnay ayaa waxa ay muujinayaan in madaxweynaha dalka Eritrea siyaasi Fawarki oo isagu lagu tilmaamay inuu ka mid ahaa hoggaamiyeyaasha kalitaliska ee aan naxariista badan lahayn hadda uu ka doonayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud lacag cadadkeeda uu gaarayo $5 milyan Mareykanka si dhalinyarada tababarka loogu qaaday dalkiisa dib loogu soo celiyo. Arrintu waxay hadda u eegtahay in caruurtii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea afduub u heesto siyaasi Fawarki oo isagu ka doonaya dowladda Xasan cadadka lacagtaas inay bixiso si caruurtaasi dib loogu soo celiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore isagu fududeysanaya dib u soo celinta dhalinyarada tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ayaan isagu ilaa hadda muujin wax dadaal ah oo uu lacagtaasi ku bixinayo ama xeelad kale u isticmaalayo dib u soo celinta dhalinyaradaasi tababarka Eritrea uu joogtay. Sidoo kale qaar ka mid ah ehelada caruurtaasi tababarka loo qaaday ayaa waxa ay sheegayaan in xaalad daran ay hadda wajahayaan caruurtooda oo weliba caafimaad darro ay ku haysato gudaha dalka Eritrea gaar ahaan xerooyinka ciidanka lagu tababarayo. Sidoo kale waxaa jira waalidiintu in ay hadda sheegayaan in dalabyo isdaba jooga ay u direen madaxweyne Xasan iyo agaasimihiisa hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad tan iyo markii isbeddelka uu dhacay ilaa iyo haddana ma jirto wax jawaaba oo ay ka heleen. Waalidiinta caruurtaasi oo muddo aan iyagu ka soo muuqan shaashadaha ayaa waxa ay mar kale dhowaan iyagu soo muuqdeen sheegeenna in ay abaabulayaan kacdoon ama banaanbax cusub oo ay ku doonayaan inay helaan xogta caruurtooda maadaama sida ay sheegeen agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad uu taleefoonka ka qaban waayey. Mahad Salaad ayaa ka mid ahaa siyaasiyiintii sida weyn kaga hadli jiray arrinta askarta tababarka loogu qaaday dalka Eritrea xilligii xukuumaddii farmaajo ayaa isaguna juuq laga hayn tan iyo markii uu guda ogalay hay-adda NISA. Dhinaca kale waxaa jira xoga kale oo iyagu tilmaamaya ama caddaynaya in ay suuragal tahay in siyaasi Fawarki uu doonayo lacag madax furashaa. Xogahaas ayaa waxa ay muujinayaan madaxweyne Xasan haddii aanan lacagtaasi cadadkeeda aadka u badan yahay la hordhigin maxaa ka hortaagan dhalinyaradaasi ee tababarka dhammaystay sanad ka hor in dalka uu dib ugu soo celiyo? Caruurtoodase maxay ama waalidiintooduse maxay u qancin la'dahay dowladdiisa oo ay taleefanadooda uga jawaabi la'dahay sida qaar ka mid ah waalidiintu ay iyagu markaasi warbaahinta ugu sheegeen? Siyaasi Fawarki hoggaamiyaha dalka Eritrea ee keligii taliska ah ayaa waxaa la sheegaa in inta badan dhacdooyinka noocan oo kalaa ku mid isaga uu ku dhaqmay yihiin. Horey waxa uu ka mid ahaa dadkii sida weyn u taageeray dhanka dhaqaalaha iyo hubkaba ka taageeri jiray midowgii maxaakiimta Islaamiga xilligii Shariif iyo Xasan Daahir Aweys ay hoggaaminayeen. Asmara waxay ahayd meeshii marti gelisay saraakiishii maxaakiimta markii lagu jibiyey Soomaaliya. Sidaas way tahayna doorashadii Sheikh Shariif kadib ayaa waxaa la sheegaa in Xasan Daahir Aweys lagu go'doomiyey gudaha dalkaasi Eritrea oo madaxweyne Fawarki uu diiday inuu dalkiisa ka baxo hoggaamiye Xasan Daahir Aweys. Laakiin Shariif Sheikh Axmed oo markaas madaxweyne loo doortay ayaa isagu bixiyey lacag madax furasho ah oo siyaasi Fawarki uu weydiistay Shariifka si Xasan Daahir iyo xubnihii kale ee maxaakiimta ee markaasi ku sugnaa gudaha dalka Eritrea dib looga soo saaro dalkaasi. Sidaas Shariif waxa uu sameynayay inuu doonayo isbeddel in maxaakiimta uu ku yimaado Xasan Daahir uu noqdo nin markaas isagu la shaqeyn kara dowladdiisa. Laakiin Xasan Daahir Aweys imaanshihiisii kadib durba waxa uu ku dhawaaqay dagaal kale oo karan ahaa dowladdii uu hoggaaminayo Shariif Sheekh Axmed. Sidaas way tahayna dhacdooyinkan ma ahan kuwa cusub oo siyaasi Fawarki uu geysanayo ee mar walibaahi waxa uu dantiisa gaarka ah ka eegtaa wixii markaas isagu soo wajaha. Ciidamadan hadda ku sugan dalka Eritrea ee Soomaalida ah iyagu dowladda Soomaaliya ma bixin doontaa lacagtaasi madax furashada ah mise Xasan Sheekh iyo saraakiishiisa kale ee hay-adaha dowladdu sidaan ayay kaga aamusnaan doonaan? Sidoo kale waxaa Muqdisho ka soconaya abaabul ay wadaan waalidiinta dhalay caruurtaas oo iyagu sheegeen dhowaan ay isku soo bixi doonaan dhigi doonaanna banaanbax ballaaran oo ay ku cambaareynayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeenna haddii aanu eegno xogta ku saabsan saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya ee farmaajo xilligiisii qaabkay uga hadleen agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa wareysi dhowaan u bixiyey waxa uu ku sheegay in uusan ka warqabin ciidan NISA ka tirsan oo tababar loogu qaaday Eritrea.
ياسين فري او اسنكو سمه هي ادكها ايا وريسغي فهد ياسين كور وريس كلو بخيي اسنا وها او كو شيغي ان اسكرتاس اي جيرتو سيدو كلي تليا عيدن كخوغ دلكا بارلمانكا سوماليا مر اي سؤاله ويدينين وها اسنا دفري جيرتانكا عيدم ايرتري لو قاداي سيداس ويتاينا عيدن كان وها اي موقتا ان حالادود اي تاي حالاد ادق لغنا دونيه دولده حسن شيخ محمود إن والدين تو أي قنعسو أما سياسة فوركي أي مدح فرشد أو دوني يقعان تكس